haddaad ahaan lahayd mid jaafiyaho qallalan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ah ayaa kulan xog waran ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ciidamada soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka eritrea kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ugu tegay booqasho uu xaaladooda ugu hurgelayay madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu mar kale waalidiinta u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan dalkana dib ay ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadka qaran ee ay sida geesinimada leh ay u qaadeen madaxweynaha ayaa sheegay inuu xaliyey caqabado ka taagnaa in dhallinyarada ay soo wacaan waalidiintooda anaa idiin yeeray oo yidhi bal waalidiintaa la iigu yeeray meeshaan tegay dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilishii waa soo arkay ciiddii maalinta labaad oo ciidda maalintii kood halkaanaan ka tagnay maalinta labaad oo ciidda waa la soo ciidnay intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay maanta ama biri midood in ay soo galaan ay soo hadlaan waalidaan ahay aniga aabbaan ahay caruur le awowaan ahay waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyeen xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn waalidku waxaa la yidhaha ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaah marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa a soo marteen ciidankii dalka xoreynahay waa inay dalkan shabaab ka saaraan dadka soomaalidana ay sharaftoodii karaamadoodi soo celiyaan niman aad u maraysid inay aad iyo aad uga go-an tahay oo ku dhaaranaayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan marka ilaahay iidankiis guul kasta guusha ilaaha keena guul kastana waxay leedahay qiima loo horay leedahay geesiyaalaha u dhinta dadaa u rafaada dadaa u xanuunsada kuwa axibba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya kuwa la jeclaayaa lagu waayaa marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha ilaahay idinkiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxnaa haddii aan la yidhaah marka walaalahay waa mahadsantihiin waalidiinta kaloo dhanna laigu salaamo inta aad qabtaan oo kaley qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxaad cabiraysa inay wada cabiraan waa ogyahay boqolkiiba boqol aan laigu salaamo ilmaha waa ilmahaygii ilaahay idinkiis waan ka shaqaynay waana kasoo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii aad dhinaca kale waalidiinta ciidamada soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu uga wardoonay si xal loogu helo tabashada iyo welwalka ay qabeen iyaga oo muujiyey in ay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ubadkooda waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweyneena maalintaan arkay la yidhi xasan sheekh maxamuud wuxuu u duulay eritreya waa iiga dhammaatay cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifaylaa ahayd geeriya nolo lamaan haynin mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa wiilkaygu saaku ila hadla wiilkaygu maantau ila hadlay ma qarinaayo malaa'ig baa garbahayga saaran kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi wuxuu yidhi hooyo maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay waxaa noo yimid madaxweyne bila aadan ah wallaahuse kelmad kale ay dhihin salaada casarka way i dhowrantay eed iyo eedaa kenga mahadnaqaana boqolkiiba boqol eedna waa mahadsanta asarkun horta marii laka saare xaqiiquu maybaalay owlaadaas sagaalun i koowdii madi dagaaladii burburan dagaalkii ah laga dhihi iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi walhabarti una dhalnilayma adi walhabarti jaamacada adi ha ku biidi
hatan anti weydiido ha aragda unugeedi adiga seenay kiin mahini geego ku bilaawd ona dalne laakiin adiga difaacaya eediyadan ma hasanta khayradan wala koobo korma ah ilaahay may kiin ku toogana soomaali ad nabadka waali galantata ka kanagati ilaahay ninkii garab gali ononkii garab galiya ilaahay kiin ku toogan ilaahay sharaf madaxweynaha wayna sharfay نبي الله محمد بإلهي وحكويره فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك نبي محمد صلى الله عليه وسلم نحريس ربي حقي كأهاتي أمباد أو غتشر عدي بن آدم كاس يا دادك ولتشوا غي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم حداد أهان لهيد ميد شافي هو قللن الحمد لله الله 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 إلهي إلهي مهدي سواي يا ما أنت ما نكسف حد بدنا إيمان إن شاء الله وينا رحمد يدمير داد النمو وإلهي قلبي سأوك يليي أيون نوغوش العي نوغو الدير نحي صدع سنك بعدين ونوصور تقليي إنا نحر فريسة نمدحتو يدو وليغان كل منو أنا سوق لنا ونا سجل يا سجل ولي بالمهن أنت سأن هذين إن حقي نوجو هذا توفيق لنا الله كوا فتيه صدق هذا أنكوا جد عيان إلهي أكوا قبله هل كأذا السنة إلهي أكوا عبتره أنا قدرنا رأي في عن الله أنا قديقو ماذا هذا الله نوع هذا تيه شعب كي رأي رأي ذنا ضد ماذا هذا هذا كدم بي أو وحي حق كرعة الله أنا قديقو كفرحي هل كأجا صحبت هذا يقرب هذا قل سودك abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed